talo maangal ahoo eed u muhiimsan iyo madaxweyne kiilo maaganaay maabalakiin aragan ee mawrad ad ka jirto ogaa hawdaha kiin maryay waqtina kolleymi in lahayto meelalay kula dareer fiise diblomaasiyadda haliinka unanimo tala magaagana wadada meelano ma ku roogo dowladda meelba muhiim haytay horumar muuqda markiiba la kusoo biifaday dadkana loonkuma ciino faday maabahayno dadka leeleyb ha kumaadee diblomaasiyadda sidii una maqaanba faylahaan ku muuqda fadnay safaarado muhiimka ee una maamulo fadnay oo safiirba meel fayl roog una magaagan in wadada faday madaxweyne adii la koofaday na baarlamaanka dowladda dhaha dadkii niimo tala faday dadka niinku mid nagada faday lay adi idigili maraflanka muranteen walbadanga noo mogona beel welba kii meel ha kubiyaa maaba unkumaara maane yo muhiim eh maaba ma in la tilmaama yoba un moogayne walba usuuna maagi maa hibil walmuwaayi fadna ay maaglakiin arnee dadkan horkiin ku meegne murinsho isku dhaafa meelbi lama marafla niiska koyta abdiasiis maynoo fadee ninka teeganya mugo haddana madax adeeg lay dooba may lahalaw magaagaa yaalay dadka makama hadsana shalay markii ada kooysay murashaha hayti oo walna meel anku ogaayna marafla ma koohilinayo dhan midigdaa teeganaayna geeku markii madaxweyne ada nagatay koonfur galbeed maamulow galnay mahadsantiina maysiin gobada meeli ku sugaayeen intii ada meermeerido kuraastii oo banka mada banaayne kabakooyi ka murmiida kaas ma araga koor iyo hibil walba manhaayo may oofaday meelaha la suranta iyo oo madluunsinyino madasha hoosan raaraha madaxtooy intii ha ku bahaan mukoomadanayne madaxweyne may sukoe ni king miryay ay maagla king habaarne masla king mucaaradne digil imirafl wala dantiyo ee moogidii madaxweyne maniisku weelo an adalanki magaaga hagaada may atabang araane maysan artii markiiba meel doran lay ku ridaa meel isku saara ay magaaga koohalayne lan adalaha king marsiine wala us magaaga an qaaday maaganaay maaba kiinka sheegna madaxweyne ay maaglan kirnay.